daqiiqada ka hor ayay bilaabatay xabad la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danay ee Puntland iyo mucaaradkiisa waxa u dhaxeeya istiidooyin siyaasadeed oo muddooyinkii u dambeeyay marba marka ka dambaysa wajiyo kala duwan yeelanayay, kaasi oo ugu dambeyn isku bedelay dagaal. Haddaba saacadihii ugu dambeeyay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxa ka socday dagaal ciidamada u dhaxeeya, ciidamadaas oo kala taabacsan xukuumadda Siciid Cabdilaahi Danay iyo mucaaradka ka soo horjeeda. Waxaa haddaba khadka telefoonka ku jira oo aan la xidhiidhay Jaamac Ciise Maxamuud oo ka mid ah wariyaasha Puntland kuna sugan caasimadda Garoowe. waxaa la maqlayaa saacadihii ugu dambeeyay xabadda oo ka dhacaysa magaalada Garoowe ee caasimadda ah. Garoowe ayaad ku sugan tahay, xaggee wax marayaan? Cali, waad ku mahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyay magaalada Garoowe caasimadda Puntland oo ahayd magaalooyinka geyiga Soomaalida ugu amniga badan marka amniga la yidhaahdo dhinacaada, waxaa ka jiray isdiidooyin siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Danay iyo mucaaradka. Mucaaradku xilligaasi ku doodayay inaysan doorasho gala deegaan dhici karin iyo furitaanka dastuurka Puntland oo ay sheegtay xukuumaddu ajendaha u gudbisay baarlamaanka Puntland. Ciidamadu awal ma jirin wax dhibaato iyo konflikti oo ka dhex jiray ciidamada, laakiin haddeer daqiiqada ka hor ayay bilaabatay xabad la isu adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Haatanna magaalada xabad baa ka socota, balse xalay iyo waqtiyadii ka horreeyay magaalada nabad bay ahayd. Walow ay ciidamadu si aada u joogeen magaalada gudaheeda oo goobaha dowladda iyo la ilaalinayo qolyaha mucaaradka ahina ay ciidamada gudaha magaalada soo geliyeen. Wax wara oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda ma jiraa? Xukuumadda wax wara oo ka soo baxay ma jirto. Keliya ilaha xogogaalka xukuumadda ka agdhow mar walba waxa ay sheegayeen in xukuumaddu ay sheegayso inay dastuurka ay furi doonto saddexda gole ee deegaanka ee degmooyinka gobolka Nugaal saddexda ka harsana ay qaban doonto, balse ma jirin wax ka madax bannaan intaasi oo ka baxsan in xal waara oo siyaasadeed laga gaaro istiidooyinka siyaasadeed la isku hayo. Jaamacilla, xalay waxaa la arkayay sida baraha bulshada ka muuqatay dad ka baxaya magaalada, maantana xabaddii ayaa bilaabantay, bal ka waran bulshadii deganayd qaybaha xabaddu ka socoto. Xabadda Garoowe hadda adigu saddex daqiiqo ka hor waqtigan aan kula hadlay ayay bilaabatay, ma jirin qax horay u dhacay oo si caadiya magaalada si publiga bannaanka ugu soo baxay. Haddii ay geeri jirtayna geeridu waxay hadda maanta ka bilaabatay, waqtigan aan kula hadlayaba imaan kartaa, laakiin horay wax dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilad kaletoon ma jirin. Waayahay, magaaladu waa weyn tahay, dhinacee wax ka socdaan marka xabaddu ka dhacaysa? Wallaahi dhinaca magaalada haddeer markii ugu horreysay dhinaca galbeedka oo marka aaga baxadda iyo la joogo dhinaca galbeedkeeda ah oo xagga koonfurta waqooyi ka beegan garoonka kubadda cagta ee miraha waara aaggiisa bay xabaddu ka bilaabatay, laakiin haatan si guud bay ugu baahsan tahay. Walow ay aad ugu xoog badan tahay dhinaca galbeed xabaddu ka dhacayso. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سماع ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا